galabuna aksan idil ahaan timba meel kasto aad nagala socotaan waa salaasa January 18 sanadku waa 2022 gorshoobtu waa shantii galabnimo barnaamijkuna waa dunidii maanta qodobadaanu maalinkan maanta idin ku haynaa waxa ugu mudan Muuse Biixi iyo Abi Axmed oo kulmay maxay ka wada hadlay militariga Soomaaliya oo sheegay in lagu heshiiyay in dagaal dambe aanu ka dhicin baladweyne howlgallada al-shabaab ee xuduudka Kenya iyo Soomaaliya soo badanaya talooyina strategic waxa weeye waxay u sameeyeen shirqool gudaha ayaa laga saaray imika hareeraha ay soo galeen hareerahana waa la joogaa waqti way ku qaadanaysaa imika in la jabiyo wararkii ugu dambeeyay baarlamaanka Ingiriiska oo caawa ka doodi doonay ictiraafka Soomaaliland dabaan la aqoon cid dowladnimo oo dadka degan degmada harta Shiikha ay ka cabanayaan Puntland oo laga daahfuray shir lagu tilmaamay shirka higsiga Puntland iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ciyaarihiina ka mid yihiin barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Keele iyo Maxamed Xasan Shiil waxaan idinla socodsiinayaa anigu Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ee akhyaar ee galab wanaagsan dhegeystayaal staad nuga barateen hadahan oo kale intaynaan u gudbin faahfaahinta wararkaas waxaynu ku horeynaa wararka caalamka waxaan inala socodsiinayaa Cabdifataax Ibraahim Cagayar mahadsaned Cabdiraxmaan dowladda Belarus ayaa xaqiijisay in ciidamada Ruushka ay bilaabeen inay soo gaaraan dhulkeeda si ay uga qayb qaataan dowladus militari oo labadaasi dal ay muddo toddobaadyo sameyn doonaan wasaaradda gaashaandhigga ee Belarus ayaa sheegtay in ay martigelinayso layli dhanka weerarka maadaama xiisada ay ka taagan yihiin xuduudaheeda galbeed iyo koonfureed ay la wadaagto midowga Yurub iyo Ukrain Ruushka ayaa goorsii horreysay waxa uu ciidamo badan ku daabulay xadka uu la leeyahay waddanka Ukrain arrintaas oo horseeday in dalalka reer galbeedku ay ka digaan suuragalnimada in Ruushku uu dalkaas xoog ku galo arrintaas oo Moscow ay gaashaanka u daruurtay wasiirka gaashaandhigga Ruushkana waxa uu dhankiisa sheegay wasaaradda gaashaandhigga Ruushkana waxay dhankeeda sheegtay in qalabka ay Belarus geynayso uu ku jiri doono diyaaradaha casriga ee dagaalka iyo hannaanka difaaca gantaalada ee loo yaqaan S-400 ama S-400 wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jarmalka ayaa sheegtay in wadahadallo adag oo ku saabsanaa colaadda u dhexaysa Ukraine iyo Ruushka ay la yeelatay dhiggeeda Ruushka Annalena Bokrin ayaa waxay sheegtay in shirka ay Moscow kula yeelatay Sergei Lavrov uu banaanka soo dhigay kala duwanaanshaha aasaasiga ee taagan waxa ay ku baaqday in dib loogu soo laabto wadahadallada tooska ah ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine hase yeeshee Mr. Lavrov ayaa sheegay in Kiev aanan lagu aamini karin fulinta heshiisada la gaaro kulanka ayaa yimid maalin uu ka hor xilliga lagu wado in xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka Antony Blinken uu magaalada Kiev kula kulmo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky dowladda Togo ayaa sheegtay in qayb ka mid ah jasiiradaha yaryar ee aanay dadka badan deganayn ee dalkaasi ay dhibaato weyn ka soo gaartay fulkaanada iyo tsunami-dii Sabtidii halkaasi ku dhufatay hal jasiirad ayaa waxa burburay dhammaan guryihii ku yaal halka jasiirad kalena ay laba un ka taagan yihiin warbixintii ugu horeysay ee rasmi ah ee laga soo saaro fulkaanada ayaa dowladda Togo waxay ku sheegtay in dad laga soo daadgureeyay jasiiradaha yaryar la keenay jasiiradaha waaweyn ay dadka ku badan yihiin saddex qof ayaa xaqiijiyeen dhinteen waxaa sajira dad kale oo dhaawaca dadka kalena 200 mutadawiciina ayaa waxay ka shaqeynayaan inay dambaska ka nadiifiyaan dhabaha ay ka duulaan kuna soo degaan diyaaradaha ee garoonka weyn ee Tonga si duulimaadyada gargaarka halkaas ay u gaaraan New Zealand ayaa sidoo kale waxa ay soo diraysaa markab gargaar sida halka afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha Zhao Lijing oo sheegay in Beijing ay diyaarinayso gargaar degdeg ah. Shiinuhu wuxuu ka walaacsan yahay caqabadaha dhabta ah ee uu ku abuuray volkaane ee ka qarxay Tonga wax soo saarka iyo nolosha dadka reer Tonga waxaanan aad ugu garaabaynaa Tonga si loo caawiyo xukuumadda Tonga dadkuna ay uga jibagaaraan mushkiladaha Shiinuhu wuxuu ku caawin doonaa shixnad gargaar degdeg ah oo ay ku jiraan biyo la cabo cunno qalabka la isku ilaaliyo ee la xirto iyo qalabka loo adeegsado gargaarka masiibooyinka sida ay Tonga codsatay waxaana ay imaan doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan marka eraborka uu howlihiisa dib u bilaabo xaaladda duulimaadkuna ay saamaxdo dang ying ji wuzi dai ji chang hui fu yun zhuan fei xing tiao jian yun xu hou jiang jin kuai yun di
falaagada xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa sheegay in dad ka badan 20 qof ay ku dhinteen duqeymo dhanka cirka oo magaalada caasimadda ee Sanca ay ka geysteen isbahaysiga uu horkacayo waddanka Saudi Arabia. 14 qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen hal dhismo oo kaliya, halka 19 qof ay dhaawacmeen, guryo badanna ay waxyeelo soo gaartay. Dhaqdhaqaaqa xuutiyiinta ee Iran bari taarto ayaa waxa uu maamulayay magaalada Sanca tan iyo 2014. Imaaraadka Carabta ayaa inta badan ciidamadeeda waxay kala baxday waddanka Yemen, hase yeeshee weli waxay si firfircoon uga qayb qaadataa colaadda iyadoo taageerta milishaadka yemeniyiinta ee la dagaalama xuutiyiinta. Madaxweynihii hore ee Kazakhstan ee muddada dheer dalkaasi maamuli jiray Nur Sultan Nazarbayev ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay colaad ama inay isku dhaceen ninka xilka uu ku wareejiyay uu isagu gacantiisa ku soo xushay. Markii ugu horreysay meel fargaara lagu arko tan iyo markii 200 oo qof lagu dilay deganaansho la'aanta dalkaasi ka bilaabatay horraantii bishan, ayuu Nazarbayev waxa uu sheegay inuu howlgab noqday awoodihii dalka oo dhan ay gacanta ugu jiraan madaxweyne Kasim Jomraat Tokayev. Baarlamaanka waddanka Indonesia ayaa waxa uu meel mariyay sharci dhabaha u xaaraya in caasimad cusub laga dhiso jasiiradda Borneo. Tallaabadan ayaa la soo jeediyay maadaama caasimadda dalkaasi haatan ee Jakarta ay ka saaid calayeen saxmadda hawada wasakhaysan iyo daadad. Ugu dambeynna, dadka Kenya ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen warar sheegaya in in ka badan 20 meyda laga helay webiga dalkan ku yaal. Boniface Mwangi oo leeya xuquuqda ayaa baraha bulshada waxa uu soo dhigay waa baraha ay bulshada ku wada xiriiraane in isaga iyo nin madax ka ahayd maxalli ah u doodo xuquuqda aadanaha ay soo heleen meydad qurmay oo yaal qolka meydadka la dhigo ee isbitaalka yaala ee galbeedka waddankan. Warka caalamkana waa naga intaa. Cabdiraxmaan aad buu mahadsan yahay Cabdifataax Ibraahim Caga yare oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da ee dhegeystayaal u diyaar garoobay idaacaddeenni galabnimo oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay magaalada Addis Ababa, waxaa maanta kulan ku yeeshay madaxweynaha jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Kulankan ayaa ka dambeeyey markii Muuse Biixi uu sida la sheegay u casuumad ka helay ra-iisul wasaare Abi Axmed. Haddaba safarkan iyo waxa uu ku saabsanaa ayaan ka wareysanay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Dr. Ciise Kayd Maxamuud oo khadka taleefanka ee dalka Itoobiya goorsii horeysay igu waramay. Safarkan waxa uu madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi arrin ka helay martiqaad Prime Minister-ka Itoobiya Abi Axmed oo boqosho caadi ah oo martiqaad kaas aynu ka soo jawaabinay. Waxaa la isweydiin karaa talow safarkan maxaa xilligan ku soo beegay? Waxaa ku soo beegay waqtigan dalku markii hore wakii ku jiray Soomaaliland ku jirtay doorashooyin Itoobiya tii dagaalka dhacayeen, marka waxaa moodaa imika waqtigii ugu haboonaa ay tahay. Sida nagu maqaalaa waxaad la kulanteen ra-iisul wasaare Abi Axmed, bal maxaa ka wada hadasheen? Waxaan ka wada hadalnay danaha u dhexeeya labada dalo sida mushirka xisbiga gaabiska, waxaanu ka wada hadalnay nabadgelyada daqada, waxaanu ka wada hadalnay foortka berbera somaalkiisa Itoobiya Soomaaliso iyo guud ahaan trainingyo iyo tababaro dadeeda iyo scholarshipyadaas la siiyey. Mudan masiirtuhun waxaa jira in qodobada laga wada hadlaya ay ku jirto colaadda Itoobiya, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya Itoobiya iyo Tigreega. Arrintaa maxaa ka jira? Marka idinka ka Soomaaliland ahaan hore waxa u sheegteen inaad hawsha dhexdhexaad ka tihiin, weli mowqifkiinu ma halkiiba mise waxba iska bedelay? Marka dhexdhexaad baa ka tihiin dagaalka Itoobiya dhexdeeda ka socda? Itoobiya waxa dhexdeeda ka socda iyaga khusaysa runtii madaxna taalo maaha, madaxweyne ku dhameystaan maalin inshaallah wax walba oo wax yaalla Itoobiya. Marka dadaha Itoobiya waa la dhinacay iska soo horjeeda in baa heshiiska dil karaan ku jirno minnaba. Dhowaan baraha bulshada iyo goobo kamida warbaahinta wax ka qortay Itoobiya iyo kuwo kale oo caalamkaaba waxay qorayeen cabsi ku aadan Saylac iyo Itoobiya hawlo khuseeya. Arrintaa bal dadka qaar baa tuhun muujinayay. Ka dowlad ahaan maxaa ka leedihiin? Waxma ka jiraan maxaase kaga falcelinaysaan qoraalada warbaahinta kasoo baxay suguud ee ku aadanaa in Itoobiya danaynayso Saylac? Warbaahinta waxaa qoray dad freelancer wax aan saliyashaa toona lahayn oo aragtay ku qoray nin wariyay wax ka jira lakiin ma jiraan.
madaxweynaha Soomaaliland hore ayuu u tagay Itoobiya dhowr jeer oo horena way kulmeen madaxda dalkaas bal hadaba kulankan imika maxaa ku cusub ee uu kaga duwan yahay kulamadii hore oo ay labada dhinac ka wada hadlayaan kulay in labada loo jeera oo wax weyn ka dhaxay imika wadadii shirkada ah iska caadi ahaa oo gaara oo aan ahayn ayay markii la gaaray in wada soo noqdo halkan iyo ma ay u gaareen in kulankan iyo safarkaba ma jiraan waxa weyaan in wadanihii wadada ka dhaxaya wadada wadanihii ka dhaxay ee joogtada ahaa imaankii Febraayo kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland Dr. Ciise Kayid Maxamuud oo goorsi hore sheekada taleefanka ugu warramayay igana warramayay madaxweynaha Soomaaliland oo ad sabab ugu sugnaa kulan uu la yeelanayay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abi Axmed isla wararka Soomaaliland ayaynu ku jirnaa iyadoo loo diyaar garoobayo dood caawa ee ku saabsan aqoonsiga Soomaaliland ee ka dhacaysa baarlamaanka Ingiriiska ayaa soo kordhiyaan mudanayaasha taageeraya mooshinkaas Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa wararkii ugu dambeeyay oo faahfaahsan inoo haya xildhibaanada taageeray iyo madaxda kale ee taageertay hadaba mooshinkan la horgeynayo baarlamaanka Ingiriiska ee ku saabsan in Soomaaliland loo aqoonsado dal madax bannaan ayaa waxaa taageeray maanta nin kale oo Tom Tongdat oo ah isagu madaxa guddida arrimaha dibadda ee baarlamaanka Ingiriiska waxaana uu sheegay in doodan uu xildhibaan Williamson keenay u taageersan yahay isla markaasina wax loo baahan yahay Tabuli in la helo aqoonsiga Soomaaliland waxaa kaloo isaguna doodan taageeray oo ku raacay wasiirka deegaanka ee dalka Ingiriiska Sir Goldsmith oo ka tirsan isaguna xisbiga Conservative-ka isla markaasina dadka ugu dhowdhow ra'iisul wasaare Boris Johnson waxaa kaloo idin iska soo daba dhacaysa taageero ka imaanaysa xildhibaano ka kala tirsan xisbiyada kala duwan ee dalka Ingiriiska oo laga soo doorto gobollada dalka oo la waanu taageersanahay mooshinkaasi Saaka ayaa hadaba wareysiyo dhaadheer uu bixiyay Gavin Williamson oo sii qaybaha kala duwan ee BBC-da waxaana uu aad uga hadlay sababta keentay inuu imika sidaas ugu ololeeyo Soomaaliland waxaana uu sheegay in Soomaaliland ay tahay meel ay taariikh wada leeyihiin dalka boqortooyada Ingiriiska isla markaasina buu imikana ay tahay meel ay ka jirto xuquuqda bini'aadamka buuri iyo waliba doorashooyin iyo dimuqraadiyad waxaa kale oo uu sheegay in Soomaaliland ay xitaa ku wanaagsan yihiin buuri imika inay ballaaratay waxbarashada haweenku Mr. Williamson ayaa waxa kale oo isaguna ka hadlay oo la weydiiyey arrimaha ku saabsan in loo arki karo inuu yahay nin u ololeynaya in Soomaalida la qaybiyo oo halkaasi Soomaaliya lagu qaybiyo oo ay hadhow toolana ay kaga iman karto cambaareyn dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka Soomaalida qaarkood waxaana uu sheegay inuu isagu rabo in dhammaanba dadka Soomaalidu ay helaan buuri nabad iyo barwaaqo Soomaalilandna ay hesho xaqeeda buuri ay xaq u leedahay oo ah inay ka mid noqoto caalamka iyadoo helaysa aqoonsi buuxa haddaba loo joogay caawa sida ay ku dhacdo doodaasi ka bilaabmaysa baarlamaanka Ingiriiska oo mudanayaasha iyo dadweynuhuba ay caawa isha ku hayaan waxay bilaabmi doontaa waqti aad u maatan yahay kaasi waxa uu ahaa wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Bidhaan oo London nooga soo diray faahfaahinta warka ku saabsan baarlamaanka Ingiriiska oo ka doodi doona aqoonsiga Soomaaliland caawa 10 iyo barka habeenimo Afrika marka la joogo wali dhigaystayaalka nagala socotaan waa BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba haatan taliyaha ciidamada dhulka ee militariga Soomaaliya General Maxamed Tahliil Biixi oo labadii maalmood ee la soo dhaafay ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa BBC-da u sheegay in laga heshiiyay in mar dambe dagaal ka dhicin Beledweyne wixii tabashaa ay qabaan dadka deegaankana loo mari doono hab nabadeed jananka ayaa kulan la lahaa saraakiil oo horkacayo General Abdulkar Warsame Xuud oo milishiyo hubaysan ku haystay duleedka Beledweyne isagoo ka soo horjeeday hanaanka awood qaybsiga ee maamulka Hirshabeelle taliye biixi waxa uu warramay wariyaha BBC-da Muqdisho Ibrahim Maxamed Aadan oo markii hore weydiiyay bal inuu faahfaahiyo wada hadalladii uu la yeeshay dhinacyada isku haya Beledweyne shalay baan u nimid shalay waxay noo ahayd horudha ilaa xalay waxaanse waxaanu ku jiray kulamo gaargaar ah ilaa ay maalay ka gaadho waa noo soo gabagabooday guul bay noogu soo gabagabooday si wanaagsan baanu isu afgaranay maxaad isla gaarteen waxaanu isla fahanay laba qodobba ugu weyn
qodob oo qodobka ah in guud ahaan nabadgelyo la qaato oo xasiloonida deegaanka laga shaqeeyo oo dadka shacabka ah oo masaakiinta ah oo korkooda lagu dagaalamayo loo turo, ganacsigiibaa gacanta ka baxay, khasaaro badan baa dad shacab oo rayada ku gaaray xabadaha la isku dhaafsanayo magaalada gudaheeda iyo geesaheedaba. In xabadda la joojiyo si nabadgelyo loo helo qodobka waa isku afgaranay. Qodobka kale oo ah tabashada, waxaanu isla afgaranay si silmi ah oo nabadgelyo ah in lagu raadiyo oo aan xabad lagu raadin oo aan gacankahada lagu raadin. Muddaa gacankahada la waday waxna laguma gaarin, guulna laguma gaarin. Sidiisana gacanku hadal wiil baa ku dhinta, daawo laguma helo. Marka waxaanu isla afgaranay wixii dhiman oo tabashada dadka ah oo deegaanka ah oo gobolka ah in si silmi oo nabadgelyaha lagu raadiyo haddii ilaahay raado. Tariya Biixi, waxaad tiri inaan xabad dambe gobolka ka dhicin iyo qalalaaso dambe, cidda aad kala heshiiseen ama aad heshiiskooda aad qayb ka ahaydeen yay ahaayeen? Runtii waa jeneraal Abukaxuud, asagaa guddoomiye u ahaa, asagaa madax u ahaa. Guud ahaan waan saranaayadi oo dhan intoodii dhalay, saraakiil iyo raggii kalan la socdayba, laakiin si guud dhammaanuba madaxbay leedahay. Ninka aan la xaajoonay asagu ahaa, si guudna waa isu wada afgarnaayadoo dhan. Dhinacii kale ee dhibku uu kala dhexeeyey ama dagaalku kala dhexeeyey iyagu heshiiska qaybma ka ahaayeen oo ma joogeen? Runtii waxba kama ay qabin. Deegaanku waa deegaankoodii, ayagaa madax ka ah, ayagaa madaxweyneyaal ka ah, ayagaa madaxweyne ku-xigeenle ka ah, ayagaa saraakiil ka ah, guddoomiye gobolka ah. Aad bay usoo dhaweeyeen, waxayna yidhaahdeen heshiiskaad waddaan raalli baan ka nahay ama istira, annaguna waa idinla qaadanaynaa wax alla waxaad ku heshiisaan, waa nala qaateen. Khilaafku markii hore wuxuu ka bilowday arrimo siyaasadeed iyo awood qaybsi beelaha ee Hirshabeelle la degan. Marka adigoo taliyihii ciidamada dhulka ahaa, maxaa kaa khuseeyay khilaafka siyaasadeed iyo hadda inaad halkaa raadiso? Horta waxaa iga khuseeya laba qodob. Qodob waxaa khilaafka hogaaminaya saraakiil bay ahaayeen, saraakiil ciidanka ah, waa jeneraal Xuud, waa sargaal Yaqshid, waa Nuurdheere, waa nin la yihahdaa Faar Hawlgal. Raggaas oo dhan waa saraakiil ciidanka ahaayeen, taasi waa khuseysay. Midda labaad waxaan ahay nin deegaanka u dhashay kasoo shaqeeyey Soomaali ah, ay dhibayso khalaasaha gobolka ka taagan. Dad badan baa waxay igala soo xiriireen dibadda iyo gudaha, ayna yihiin maadaama aad tahay mid reer Hiiraan ah oo gobolkan ku dhashay oo saraakiisha gobolka aad ka mid tahay, haddana dowladdii aad ku jirto waana arrintaa inaad naga xiisataan jeclaan lahayn. Dad gudaha ku jira iyo dad dibadda inta waa ila soo xiriireen. Midda ugu dambaysa, haddii wax halaabaan nabadgelyadu waxay laga rabo inay nabadgelyada hadhow xasiliyaan ku xasiliyeen xabad ama ha ku xasiliyeen af iyo xasilooni iyo nabadgelyo iyo wadahadal waa ciidanka. Wixii halaaba inta loo diray hadday magaalada soo galaan ama magaalada soo weeraraan, waxa difaacaya waa ciidankii, waxa ku dhibanaya waa ciidankii. Sabaysan uxuseen marka laga soo tago inaad tahay nin reer Hiiraana, sidaad ii sheegayso, ma dowladda dhexaad ka socotay, ma maamulka Hirshabeelleaad ka socotay, yaa ku dirsaday? Dowladda dhexaad kama socon, maamulka Hirshabeelleaad kama socon. Mas-uuliyadda iga saaran deegaankayga iyo dadkayga iyo ciidamadaydi oo islaynhaya oo qolada meel kasoo jeedo, mas-uuliyadda ka weyn waan diri lahay maxay tahay? Tariya Biixi, markaad Xuud iyo is aragteen oo aad ku heshiiseen in nabad lagu raadiyo, wixii ka maqan way soo dhaweeyeen baa tiri. Marka sidee u doonayaan inay nabad ugu raadiyaan waxa ka maqan? Insha allah waa isla qorsheynay, waa arrin imishina weeye, uma baana hadda halkan in laga sheego. Aad baanu isla afgaranay, waddada loo marayana waa yaqaanaan, annaguna waa naqaan, waa helaynaa insha allah. Ugu dambayntii, in beled weyne ay nabad noqoto oo doorashadu ay si nabada uga dhacdo, rajadaadu maxay tahay? Aad bay rajadeedu weyn tahay, beled weyne inay nabad noqoto, tusaale inay u noqoto gobollada kaleeto oo khalaasaha iyo nabadgelyada ka jiraan oo dalka ah. Sidaan shalayba u sheegay, beled weyne waa magaalo istraatiiji ah, waa magaalo muhim ah, waa magaalo wax soo saar leh, waa magaalo aan u baahnayn xabad. Weliba xilligan jiilaalka iyo abaarta aan u baahnayn, iyo xilli dooga intaba rajo badan baa ka qabaa. Insha allahu beled weyne inay doorashada ka dhacdo, dadka deegaankan jooga oo la kulana inay kaalida ka yihiin doorashadu inay ka dhacdo. Kaasi waxa uu ahaa jeneraal Biixi ama Taliye Biixi oo u warramayey wariyaha BBC da Ibraahin Maxamed Aadan. Haddaynu ku noqono wararka kale maanta idaacaddeenna ku jira, dhanka kale wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya mudane Cabdisaciid Muuse Cali ayaa khadka taleefanka wadahadal kula yeeshay wasiirka arrimaha Afrika ee boqortooyada Ingiriiska ama UK Marwa Fiki Ford, iyagoo ka wada hadlay xoojinta iskaashiga ku dhisan wax wada qabsiga, ixtiraamka, midnimada iyo madax bannaanida qaranimo
labada dal sida lagu baahiyay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wadahadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli caawa la filayo sida idaacadda ku maqlayseen in baarlamaanka Ingiriisku ka doodo dood loogu yeedhay ictiraafka Soomaaliland. Dhegeystayaasheen oo ka aragti dhiibanayay qaar ka mid ah qodobada aan idinku hayno idaacaddeenna galabnimo, dhegeystayaal ku magacaabo Sayid Cumar Cusmaan Cabdulle oo jooga dhuusa mareeb wuxuu ka aragti dhiibanayaa nabadaynta beledweyne ka dhalatay wuxuuna leeyahay: waan soo dhoweynayaa militariga Soomaaliya ee sheegay in lagu heshiiyey inaan dagaal dambe beledweyne ka dhicin, waxaanan rajaynayaa in cabashada reer Hiiraan si degdeg ah loo xaliyo. Dhegeysta kale oo lagu magacaabo Jaamac Siciid Samatar wuxuu yidhi waa tilaabaad loogu farxay in dowladda Soomaaliya ay xal u heshay dhibaatooyinkii ragaadiyey maamulka Hirshabeelle ayna keentay ciidankii ka gadooday ee cadaalad darro ay tirsanayeen. waxaana muhiim ah in shacabka reer Hirshabeelle aysan maanta joogin xil ay lagu haysqabsadaan, iyagoo awooda buu yidhi ama helaya inay gobolkooda horumariyaan iyagoo wada jira. waxaanan doorkaas ku ammaanayaa buu dhegeystahani dowladda Soomaaliya iyo talyaxuud oo go-aan geesinimo leh qaatay. kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a dhegeystayaasheena oo aragtidooda noo soo mariyey barta aanu ku leenahay Facebooka. haatanna magaalada Garoowe ayaa maanta laga daahfuray qorshe loogu magacdaray yigsiga Puntland ee sanadka 2004. qorshahan ayaa u badan mashaariic horumarineed oo Puntland ay doonayso wixii waqtigaas ka horreeya inay hirgeliso. Cabdiqafaar Xaange waa wasiirka qorsheynta ee Puntland. wariye Axmed Cawiil ayuu uga waramay ujeedada iyo qorshaha ay leeyihiin. Maasanta Axmed walaal, waxaan uga jeednay waxaan rabnay inaanu dejinno oo aan qeexno meesha himilooyinka iyo hiigsiga 20 sano soo socotay Puntland. waxaad ogtahay adduunyada dowlad kasta waxay leedahay fishing 30 sano, 50 sano, 40 sano. marka annaga oo ka duuleyna marxalada dhaqan dhaqaale, tan siyaasadeed iyo tan amniga, hadda xilligu aan dalka sugan yahay, ayaan waxaan rabnay inaan dalka u jahayno oo aan qorno hiigsiga aan leenahay 2004, kaasoo dowladaha naga dambeeyeen ay ku duldhisi doonaan hadduu ilaahayno. Laakiin waqti inta leeg baad rajaynaysaan inaan ku qordhaan? Qorisi way socotaa, 2 sano oo soo socota waxaan isleenaa waa qaadanayaa. laakiin rajadeedu waxay tahay in aan isagoo gebagabaysan oo qoran aan dadweynaha iyo dowladda iyo administration-ka xigaba la wadaagno. qaybo ka mid ana maamulkan ay waxqabadkiisa gelayaan haddaba way socdaan, laakiin xooggiisa waxaan rabnaa inuu kusoo gebagabo 2 sano oo maamulka dambe la wareego fulintiisa. waxyaabaha hadda la isweydiin karo waxaa ka mid a sida awal la arki jirtay 1 sano iyo 5 sano iyo qorsheheeda bal arki jiray, laakiin oo waqti badan yaa nool yaa sadhintay 2004, waa 18 sano ka bacd. sideedaba waxa Axmed, haddaad tarti dowladnimada inaad isbedel samaysid, waxa ugu horreeya aad samaysid waa inaad taqaanaa muddada meeshaad u socotid goolka 30 sano, 40 sano. haddii aadan goolku aanu ku cadayn oo meesha u socotid iyo nooca u socotid aadan aqoonin, wadada u maraysa ma jeexi kartid. sidaasaan ugu kaliftay muddaan ka shaqeynayna hadda sanad ka badan inaan qeexno, dhiraandhirino tiirarka iyo waxyaabaha ugu waaweyn ay noqonayso Puntland 20 sano oo soo socota inay ka shaqeyso Soomaaliyana hormuud ugu noqoto, maamulada kale Soomaaliya ka jiraana ay maaragtay nooga daydaan oo wixii aan kaga caawin karno aan kaga caawinno hadduu ilaahayno. laakiin hiigsiga hadda waxyaabaha idin qorsheysan maxaa ka mid a isleedihiin bal ugu horumariya? waxa ugu weyn aan awoodda saarin waxa weeye dhaqaalaha inaan kor u kaco oo dowladdu 2004 la gaaro dhaqaale kobacsan oo isku filan oo shaqo abuur leh oo yani hadda $2 billion oo dollar baa lagu sheegaa wadarta wax soo saarka guud ee Puntland inaan gaarsiino $10 billion. anagoo awoodda saarayna wax soo saarka khaasatan xoolaha iyo kalluumeysiga iyo tamarta dabiiciga ah, waxaa nooga mid a shaqo abuur inaan sameyno oo anagoo maalgashiga caalamiga xoojinayna. waxaan rabnaa inaan nagu weyno iyadana muhiimyad noole inaan wax ka bedelno aragtida iyo fahamka dadweynaha da-yarta ee dowladnimada ay ka haystaan. laakiin meelaha laydinku cabiri karo oo kale oo hadda aan muuqan waxaa ka mid a sidaad sheegtay, de waxaa rabtaan inaad dhinaca kalluunka kale aad kor u qaadaan. marka dugsiyada kalluunkana kamaba jiraan deegaanada Puntland? waxaa hadda lagu daray intaana dowladdana jirtay faculty-ga kalluumeysiga ee college farsamada gacanta ee Garoowe waa lagu darayaa. kan laga hirgelinayo oo dhismihiisii socdo waacyana hadduu ilaahaydma waa lagu darayaa. waxaana socda qorshayaal badan oo waxa lagu gaaray waa inay ku sheegay road map ayaa jira. waxaan rabnaa inaan suuqyada caalamiga ahayd helno, waxaan rabnaa inaan maalgashiga caalamiga helno, waxaan rabnaa dugsiyadii la furo, waxaan rabnaa xirfadaha la barto. kalluunku waa meesha awoodda ugu badan ayaga xoolaha aan saarayno. aan isleenahay
koboc dhaqaale oo dhab ah ayaa lagu gaari karaa. Marka higsigan hadda aad soo bandhigteen 2004, dad badanba waxay leeyihiin waxyaabaha jira oo culaysyada jira sida doorashooyinka iyo baladoon ayaa lagu mashquuliyo, marka maxaa arrintaas ka leedahay? May doorashaduna waa soconaysaa, dalka shaqooyin kale ka socdeen sidoodii bay u socdaan, maalin walba waxaad aragtaa iyadoo la daahfurayo ama shaqo la qabsay ama la daahfurayo ama la xarig jarayo dhismayaal badan. Aragtay wadooyin shidada boosaasoo kale in lagu qarinayo waxba kama jiraan. Shida boosa weyn oo hadda ka jirta ma jirto. Waxa inta ka jirtana waa xalismaysaa ilaah idankiis. Dowladdii baa gacanta ku haysa amnigeeda, wax lagu qarinayo iyo wax la qariyo meeshan ma jiraan. Soomaalida maxaa laga qariyaa? Iyadii baa Facebook iyo social media iyo meel walba warkuba ma kala qarsoona. Laakiin shaqooyinkii socday hal xabba inaanay istaagin oo sidoodii u socdaan, doorashaduna socoto, nabadaynta iyo amnigu socdo, baa dowladda ka go-an. Wasaarad walba iyo hay-ad kasta oo dowladeedna shaqadeedii ayay wadataa. Tusaale ahaan barnaamijkan higsiga iyo barnaamijyada lala soo bandhigay iva gefa ee gobomantiga, ma haddee wax maalmo iyo lagu ixtiraaqee waxay awal baahayd inaan 8th January soo bandhigno. Laakiin marka qorshe la samaynayo waxaa dhici karta kharash badan inuu ku baxo higsigan hadda aad samaynaysaan oo kale. Marka tabarta Puntland waa ka warqabnaa miisaaniyadeeda iyo halka ay joogto, tan lagu sameeyaa idin ka taageeraysaa jirta hadda? Lacagta hadda lagu sameeyey bajetyada nooga baxay la sameeyo programyadana soo bandhignay, qaarna dowladda khadnada dowladda laga bixiyey oo ay ka timid, qaarna waxa naga kabay World Bankiga. kaasi waxa uu ahaa Cabdiqafaar Xaange, wasiirka qorsheynta ee Puntland, oo u warramayey wariye Axmed Cawil. dhegeystayaal walaal, halkaad nagala socotaan waa BBC xilli bariga Afrika. qorsheegtu ay hadda tahay 5:25 oo dhaaftay wax ku dhow 4 second. bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan, iyo saamaynta ay leeyihiin. bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon-kororsi ah. haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Soomaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka. bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo. bbcsomali.com mar kasta iyo meel kasta. haatana magaalada ama maamulka magaalada Harta Sheekh ee deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inuu dhibaato ba'an uu ku hayo dad magaaladaasi si joogto ah uga kacaya oo aysan garanayn cidda ololinaysa. toddobaadkan gudihiisa waxaa la sheegayaa in magaaladaasi ganacsiga xudunta waa 3 jeer uu dab ka kacay, dhibaatana uu gaadhsiiyey qoysas danyar ah. haddaba faahfaahin arrintaasi ku saabsan warbixin uu ka diyaariyey Cabdiqaadir Yuusuf Cali waxaa soo jeedinaya Siciid Xasan Anteno. duqa magaalada Harta Sheekha Mukhtaar Xasan Aadan oo BBC-da u warramay ayaa sheegay in kadib markii baaritaanka ay ku sameeyeen ay u soo baxday arrintan inay ka weyn tahay wax bini'aadam uu sameeyo oo wax kale ay meesha ku jiraan. waxa uu sheegay in gubashada uu bilowday isbuuc ka hor, waxaana markii hore gubtay 2 guri. duqa magaalada ayaa sheegay in kadib markii ay baaritaano sameeyeen ay ogaadeen in dabka sababta dhabta ah aysan garanayn waxa kicinaya, balse ay u maleeyeen inuu yahay sixir. waxa uu sheegay in dadka guryahaasi gubtay ku sugnaa ay u sheegeen in dabka marka hore la arkayo uun iyadoo barkimaha iyo firaashyada oo gubanaya. gubashadii imika mida usbuuca ayay nagu bilaabantay. markaa usbuuca markaa 2 guriba markii hore gubtay, haddii aad gubashadii caadigae waxaan u arkaynaa in dee masaayibooyinkii dee mataqaanaa sanadkii mar lala kulmayay. Mukhtaar Xasan Aadan ayaa BBC-da u sheegay in haatan dabkii la baqtiyey oo ay u istaageen shaqaalaha waaxda dabdamiska 24 saacadoodna ay heegan yihiin si loo xakameeyo dabka haddii uu kaco, hantidana loo badbaadiyo. dhanka kale, Sheekh Ismaaciil Axmed oo ka mid ah culimada magaalada ayaa isna ka sheekeynaya qisooyinka ka qabsaday dabka iyo dadaalka qur-aan akhriska ee ay wadaan. qur-aanka horta waxa weeyaan xaggan maaragtay sixirka iyo jinka iyo wixii la halmaala rasuulka Ilaahay ma noo sheegay sallallahu calayhi wasallam. waxa uu noo sheegay qur-aanka suuratul baqara khaasatan guriga lagu akhriyo inaanu jin waxba ka qaadi karaynin ama aanu soo geli karaynba. marka qur-aanka waanu akhrinaa, masaajidadana waan ka ducaynaa. qunuudu naazila wax la yidhahdaba jirto, markay masiibo dhacdo qunuuda lagu qunuudo oo ilaahay lagu baryaa jirta. dekolkay dhibaata dhacdo meel kale loo cararo awood kale ma jirta, ilaahay unbaa loo maaragtay xaggiisa loo cararaa. marka ducadaana waanu samaynaa oo salaad kasta dabadeed waa la qunuudayo, ilaahay baa la baryaa. qur-aankiina waan bilowno guryaha in lagu akhriyo. BBC-da ayaa sidoo kale la xiriirtay Jaamac Xuseen Nuux oo ka mid ah odayaasha magaalada Harta Sheekha. bismillah, arrintu waxa u dhacday qaadi khamiisa 9:00 aroornimo ayuu gurigii aan lahaaba dab ka kacay.
ayuu maalin ka kacay dam aruur adigu wixii dhex yaalay iyo aqalka uu soo shufteelay aqalkii baan bilaabayo anoo dhismiyay qoladii wadwada ayuu unbay daaqadii madbaxa goor markana haddana qeyb ka soo baxay qiiqii markaa arkay baa aruurtina ay tiraala waxba qiiqaya maa halkaa istaago aniga dibna galay aqalkii laba furaashoo lagu seexday habeenkoo isku tiirsan oo halkii aqalkii madbaqii dhex yaalla oo dakada ka qiiqayaan u galay dakada sare labadaba koolalayeen oo hoodeenaas biyaha laga daray taamiyo biyihii baan ku baktiyey labadii furaashteedna sidibaan dibadda ugu soo dhigo labadiiba midbadakada ka guban yihin xagga hoosta dabka kama iman aqalkuna daaqad ma lahayn oo meel wax laga soo fidiyo ma lahayn telefoonka iyo meel wax gaareenama jirta madbaxyo telefoon yarbaa ku xidhnaayo labadaa furaashaasaana ku baktiyno codkaasi wuxuu u dambeeyey warbixintii ku saabsanay deegaanka harta sheekh oo dadku ka cabanayaan daba aysan garnayn cidda ololinaysa oo muddooyinkii u dambeeyey sida ay sheegeen dhowr jeer kusoo noqnoqday sicid anteono ayaa warbixintaasi soo jeedinayay. Dhegeystayaal, waxay saacaddu haatan ku dhowdahay waxayba tahayba 5:00 PM adahan oo kale waxaad dhegeysataan wararkii caalamka. Cabdifataax Ibraahim Cagayare ayaa mar kale inoogu celinaya. dowladda belaruus ayaa xaqiijisay in ciidamada ruushka ay bilaabeen inay soo gaaraan dhulkeeda si ay uga qayb qaataan dhowlatus militari oo labadaasi dal ay muddo 7 samayn doonaan. wasaaradda gaashaandhigga ee belaruus ayaa sheegtay in ay martigelinayso layli dhanka weerarka maadaama xiisada ay ka taagan yihiin xuduudaheeda galbeed iyo koonfureed ay la wadaagto midowda yurub iyo ukraine. wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jarmalka ayaa sheegtay in wadahadallo adag oo ku saabsanaa colaadda u dhexaysa ruushka iyo ukraine ay la yeelatay dhiggeeda ruushka. Annalena ayaa waxa ay sheegtay in shirkii moscow ay kula yeelatay Sergey Lavrov uu bannaan ka soo dhigay kala duwanaanshiyaha asaasiga ee taagan. waxa ay ku baaqday in dib loogu laabto wadahadallada tooska ee u dhexeeya ruushka iyo ukraine, hase yeeshee mise Lavrov ayaa sheegay in Kiev aanan lagu aamini karin fulinta heshiisyada la gaaro. dowladda Tonga ayaa waxay sheegtay in qayb ka mid a jasiiradaha yaryar ee ay dadka ku yar yihiin ee dalkaas ay dhibaato weyn kasoo gaartay folkaanadii iyo sunaamidii sabtidii dalkaas halkaasi ku dhufatay. hal jasiirad ayaa waxaa burburay dhammaan guryihii ku yaal halka mid kalena laba guri oo keliya ay ka taagan yihiin. warbixintii ugu horreysay ee rasmi ah ee laga soo saaro folkaanada ayaa dowladda Tonga waxay ku sheegtay in dadka laga soo daadgureeyay jasiiradaha yaryar la keenay jasiiradda waaweyn ee dadka badan ay degan yihiin. 3 ayaa la xaqiijiyay inay dhinteen halka kuwa kalena ay dhaawacmeen. fallaagada xuutiyiinta ee waddanka Yemenna waxay sheegeen in dad badan oo 20 gaaraya ay ku dhinteen duqeymo dhanka cirka oo magaalada caasimada ee Sanca ay ka geysteen isbahaysiga uu hogaaminaya Sacuudi Carabiya. 14 ayaa la sheegay inay ku dhinteen hal dhismo oo keliya halka 10 la sheegay inay dhaawacmeen. guryo badanna ay waxyeelo soo gaartay. dhaqdhaqaaqa xuutiyiinta ee Iiraan ay baritaarto ayaa waxa uu maamulayay magaalada Sanca tan iyo 2014. madaxweynihii hore ee Kazakhstan ee muddada dheer dalkaasi maamuli jiray Nursultan Nazarbayev ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay in colaad amaba ay isku dhaceen ninka xilka uu ku wareejiyey uu isagu gacantiisa kusoo xushay. markii ugu horreysay ee meel fagaaraha lagu arkay ninkaasi tan iyo markii 200 qof lagu dilay deganaanshee la-aanta dalkaasi ka bilaabatay horaantii bishan ayaa waxa uu sheegay in uu howlgab yahay awoodihii dalka oo dhan ay gacanta ugu jiraan madaxweyne Kasim Jormaa Tokayev. ugu dambeynna, dowladda Kenya, dadka Kenya ayaa waxay walaac ka muujiyeen warar sheegaya in in ka badan 20 laga helay webi ku yaal dalkan. Boniface Mwangi oo ololeeya xuquuqda ayaa waxa uu baraha bulshada ay ku wada xiriiraan soo dhigay war uu ku sheegay in isaga iyo nin madax ka ahayd maxalli ah u dooda xuquuqda aadanaha ay soo heleen meydad qurmay oo yaal qolka meydadka la dhigo isbitaalka yaala ee galbeedka waddankan Kenya. qodobada wararka caalamka ugu door kornaa waa nagaynta. aad buu mahadsan yahay Cabdifataax Ibraahim Cagayre oo inoogu celinayay wararkii caalamka hor gaar celisa. dhegeystayaal, qodobada inoo soo socda ee qaybaha dambe ee idaacaddeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid a hay-ada wax maalgeliyayo kuwa baris bixiyayo ma jirin. ariga iyaga baanu qaybna iibsan jirnay, qaybna ku qalan jirnay, qaybna waa iibsan jirnay, raashin baanu soo siisan jirnay, qaybna waa ku qalan jirnay.
warheer guulaar heer sanaaga oo u qalab qaatay dhisidda waddo gaadiid ku soo maro barnaamijka qaybihiisa dambe ayaa ku maqli doontaan, balse marka hore aynu ku horeyno dhankan iyo Kenya. Ugu yaraan 20 qof oo meyd ah sidaad wararkaba ku maqlayseen ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ee laga soo saaray webi ku yaala galbeedka dalka Kenya, sida ay sheegeen hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda. Hay-adda xuquuqda insaanka ee lagu magacaabo Haki Africa ayaa BBC da u sheegtay in inta badan meydadka laga soo saaray webiga yaala oo ku shub maharada Victoria. Faahfaahinta warkaasi waxaynu haya Xasan Cali Gelle. Cabdiraxmaan, waxaa jirtay in shacabka dalka Kenya ay walaac ka muujinayeen warar sheegaya in inka badan 20 meyd ee laga helay in lagu soo tuuray webigaasi ku yaala galbeedka dalka Kenya. Webigaasi wuxuu ku shubaa harada Victoria. Nin u dhaqdhaqaaqa arrimaha xuquuqda insaanka ee caanka ah dalkani Boniface Mwangi leeyahay ayaa waxa uu bartiisa Facebook ku sheegay iyo weliba Twitterkiisa in isaga iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda hay'ad maxalli ah oo lagu magacaabo Haki Africa oo arrimaha xuquuqda insaanka u dhaqdhaqaaqda ay arkeen meydadkaasi oo yaala talka yaala meesha lagu keydiyo meydadka. Waxa uu sheegay in meydadkaasi ay ka muuqdeen jirdil iyo in xirka lagu xirxiray. Dadka deegaanka oo ay la hadleen ayaa u sheegay in tan iyo bishii Luulyo ee sanadkii lasoo dhaafay webigaasi laga soo saaray 130 meyd, dhammaantoodna waxaa la sheegayaa in dadkaasi ama meydadkaasi ay ku jireen jawaano lugaha iyo gacmahana ay ka xirnaayeen, nabarana ay jirkooda ka muuqdeen. Marka dadku waxa ay leeyihiin meydadkani waxaa la keenaa xilli habeen ah, baabuur ayaa lagu soo qaadaa, webiga ayaana lagu daadiyaa. Marka shacabka Kenya waxa ay ka dalbanayaan mas-uuliyiinta dalka Kenya in baaritaan ay ku sameeyaan meydadkaasi. Hay-adda Haki Africa ee xaqiiqda insaanka waxa ay sheegtay 20 meyd in lasoo saaray webigaasi usbuucyadii haatan ugu dambeysay. Marka arrintan muddo ay soo taagneed waayadii hore waxa dhici jirtay in agagaarka magaalada caasimadda Nairobi laga helo meydad aan la aqoonsan waxa ay yihiin. Aad u mahadsan yahay Xasan Geelle warbixintaasi nala socodsiinaya. Isla wararka Kenya, ciidamada amniga ee Kenya ayaa warbaahinta dalkaasi sheegaysa inuu garaan 15 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gobolka xeebta, gaar ahaan meel u dhow xuduudda Soomaaliya, lagu dilay saraakiil aan magiciisa la sheegin oo milatariga ka tirsan ayaa sheegay in helikopter ay dagaalka ka qayb qaadatay. Waxaana xubnaha la dilay la aaminsan inay ku jiraan qaar ku lug lahaa weeraro dhowaan ka dhacay Lamu oo dad 10 qof ka badan ay ku dhinteen. Maxamed Shiil Xasan ayaa isku soo ururiyay qoraaladii warbaahintu ku qortay. Warbixintaas waa kanna isagoo inala socodsiinaya. Arrintan waxaa xaqiijiyay sarkaal ka tirsan ciidamada Kenya ee qaaday howlgalkaasi. Sarkaal ka tirsan ciidamada weerarkaasi qaaday oo diiday in la magacaabo ayaa sheegay in ciidamada dhulka ay taageerayeen diyaaradaha helikobterada ah oo guntaalo ku garaacayay xarumaha ay kooxahaasi ku lahaayeen keymaha. Wuxuu sheegay in ragga la dilay Al-Shabaab la tuhunsan yahay inay qayb ka ahaayeen kooxo burcad ah oo dhowaan weeraro ku qaaday galbeedka Lamu, halkaas oo ay ku dhinteen 15 qof. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in markii hore inta aanay ciidamadu halkaas imaan ay cabsanayeen, balse ay ciidamadu u sheegeen in aanay walwalin ayna ciidamadu halkaas ka saarayaan Al-Shabaab. Sheegashada ciidamada Kenya ay sheegeen in ay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaana Al-Shabaab weli ka soo bixin wax jawaaba, iyadoo warbaahinta Al-Shabaab ay sheegeen in ay xaqiiq tahay weerarkaasi ka dhacay Lamu. Taasi waxa uu ahaa Maxamed Xasan Shiil oo BBC da ka tirsan oo nala socodsiinayay faahfaahinta warka ay warbaahintu ka qortay in Al-Shabaab ta qaar ka mid ah lagu dilay meel ka mid ah xuduudaha Kenya ay la leedahay Soomaaliya. Dhanka kale, waxa maalmihii u dambeeyay soo tarayay howlgallada Al-Shabaab ay ka sameynayaan deegaanada ku dhararan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan Mandera, Wuche iyo Lamu. Haddaba waa maxay sababta Al-Shabaab diiradda u saarayaan deegaamadan? Su-aashaas iyo qaar kale ayaan weydiiyay Axmed Xaashi oo ka faallooda arrimaha gobolka. Soomaaliya sida ku garanaysid in ciidamada badan oo aamirsana ama dowlad federaala ama milishiya beeleed ama dadkii shacabka ka soo horjeeday argagixisada ayaa howlgal badan la sameeyey dhanka ahaa nimankan xidhaya meesha. Marka resharka saameynta ay ku yeelatay ayaa hareeraha imika geeyey qoladan argagixisada. Marka waxaad arkaysaa inay boodarka Kenya imaanayaan, waxaad arkaysaa inay iyagu imanayaan Lamu, laakiin ciidamada Kenya howlgal weyn ayay ku jiraan. Dhinaca kalena ciidamada federaalka, ciidamada aamisonka iyo shacabka Soomaaliyeed warkooda iyo dhaqdhaqaaqood ayaa pressure la saaray inay meel ay ku gabadaan ee waayaan. Marka bal howlgalladan soo badanaya ay xuduudka ka fulinayaan, ujeedkii danta ay kaleeyihiin maxay tahay baa la odhan karaa?
moogtahay dhulkiiba mool ku noqday, iyaguna maanshada ayay galeen. Sideedaba dadkani meel baa la saaray, inta yar ee hadhaybayba u baahan dagaal xoog leh oo lagu qaado oo labada dhinac oo ay qabsadaan madaxdoodii iyo strakarkoodii iyo meeshay ku jiraan. Waxaasna waxaa sabuubka ah walaal, haddaan runta kuu sheego, oo dadweynaha Soomaaliyeed dadkan guriba ka soo kacaan, dad bay walaalo yihiin, meeshay degan yihiin baa loog yahay. Umadda Soomaaliyeed markay dhinac kasoo wada jeesto idhahdo waa la dagaalamayna, waa jabaya, kuma jabayaan xabad iyo dagaal, waxay ku jabayaan daacadnimada ummadda ay kasoo jeeda. Laakiin sida aad sheegtay, inkastoo ay jiraan dagaalada dhinacyada kala duwan kaga socda, haddana waxaad moodaa in markasta ay sii fufayaan oo iminka Kenya oo kale intaa waxay sheegtaa inay la dagaalamayaan, iska dhicinayaan, haddana waa kuwan weli howlgalladoodii fulinaya. Marka ma Al-Shabaabaa xeeladda bedelatay, mise la dagaalankan la sheegay ee dowladaha Soomaaliya Kenya oo kale ay ku andacoodaan baan wax badan ka jirin, balaalkee wax iska dhaafsan yihin? La dagaalanka argagixisada dowlad qura-un maaha, waa dagaal caalama wey. Afrika ninka dagaal kula iigaarkaa dagaal kula jira, nimankaasi meesha ay joogaan waxaa qura ka saari karaya waa dadweyney uu rabaa xasilooni iyo nabad meeshana ka dhaco. Dagaal nabada qalabka sidana waa dagaal ku kiciya nimankaas, waayo maxay rabaan nimankan oo diini oo kuma jiraane, waxay rabaa inay dadka boobaan awooddood, intaasna waa lala dagaalamayo. Xilliyadii hore sida aynu ku naqaanay, weeraradooda waxay soo qaadi jireen xilliyo go-an, waxayna badanaa soo weerari jireen magaalooyinka waaweyn sida Nairobi iyo meelaha lamidka. Haddase dhul miyi ah oo muslimiini degtay u badan yihiin dhulka ay howlgallada ka fuliyaan. Markaa bal maxaa isbedelay, maxaa deegaamadaas gaar ahaan u nugleeyey? walaalo marka strategic weyn in military strategic waxa weeye waxay u sameeyeen shirqool gudaha ayaa laga saaray, imanka hareeraha ay soo geleen, hareerahana waa la joogaa. Waqti way ku qaadanaysaa nimankan in la jabiyo, waayo tactics-ka ay isticmaalayaan meelahay ku dhundhumanayan waxbay tuurayaan, hadhow waxbay qarxinayaan, markaasay dhuumanayaan. Marka waxay u baahan tahay Soomaaliya inay dowlad rasmi ah inay hesho oo security systems-keedii shaqaynayo, intelligence-keedii shaqaynayo. Xalka ugu dambeeya ee argagixisadiga waxa weeye caalamka iyo xaweyna ogaata waa laga maarmaan dowlad midaysan oo Soomaaliyeed way lahela oo shaqaynaya. kaas waxa uu Axmed Xaashi oo ka faallooda arrimaha gobolka oo goorsi horeysoona ugu warramiyey sababta ay u soo kordheen howlgallada Al-Shabaab ay ka fulinayso xuduudka Kenya iyo Soomaaliya. bal haddaynu eegno qodobka, waxay ka yidhahdeen qaar ka mid a dhegeystayaasheena dhegeysta lagu magacaabo Bedri Cabdillaahi Ibraahim oo Boora ma jooga, wuxuu yidhi howlgalladaasi Al-Shabaab ka fuliso xuduudka Kenya iyo Soomaaliya soo badan ayaa waa arrin walaaceeda leh, waxaase muhiima in la keeno tab iyo xeelad walba oo lagu soo afjari lahaa kooxdaasi, buu yidhi xalaashatay dhiiggii dadka. dhegeyste kale oo lagu magacaabo Daawud Cabdillaahi oo waqooyi bari Kenya ka soo qoray, wuxuu yidhi howlgallada Al-Shabaab ee ku soo badanaya xuduudda Kenya iyo Soomaaliya waxaan u arkaa mid ay ka gaabiyaan laamaha ammaanka oo gudan waayay shaqadoodii, sidaasna ayaa Al-Shabaab ku heshay fursad. kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a dhegeystayaasheena oo aragtooda inoo soo marinayay baraha aanu ku leenahay Facebook. weli dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC. haatanna degsiimo reer guuraa ah oo ku nool deegaanka hoos yimaada degmada Baran ee gobolka Sanaag ayaa xoolahooda ee ka maalgeliyey wadda xagaaf ah oo dhararkeedu yahay 37 kilomitr, taasoo ay ugu talagaleen in gawaadhidu la soo marto biyaha iyo raashinka. dhalinyarada deegaankaas oo hawsha xooggeeda gacanta ku haya, odayaasha deegaankaasina waxay dhalinyarada u fidiyaan talo iyo taageero. haddaba Maxamed Xasan Dhalo oo dhowaan deegaankaas tegay ayaa warbixintan inooga diyaariyey. waa ku dhowaad 40 rag reer guuraa ah oo banaynaya waddo gawaaridu adeega ula soo marto deegaankooda. waxa ay shaqadan soo wadeen 8 sano ee ugu dambeysay oo ay sameeyeen xagaaf dhan 37 kilomitr. shaqadan hadda kaliya ma bilaabane. maxamed axmed faarax oo ka mid a odayaasha degsimadan baadiye ee jidka sameynaya ayaa iga sheekeeyey baahida waddadan keentay. marka isku tashi badan baanu sameynay, dadku markuu xanuunsado, haddii ilaa safarka hayaanka reerku markuu guurayo, wax badan baana soo food saaray. marka waxaanu isku tashi baanu sameynay, isku tashigaasu wuxuu yahay inaanu waddo keenno caano badan oo aanu Baran kasoo dhaqaato. waddadan samaynaya degsiimadoodu waa kuwo inta badan ku neg deegaankan oo ka tirsan buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag, kaas oo ka mid a dhulka ugu cagaaga badan Soomaaliya oo ay horey ugu yaraayeen jidadka gawaaridu marto. midda hadda laga shaqaynayo waxaa qoysaska miyigu ku maalgeliyeen xoolahooda, sida uu mar kale ka warramayo Maxamed Axmed. hay-ada wax maalgeliyayo, kuwa baris bixiyayo ma jirin, adhigayaga
baanu qaybna iibsan jirnay qaybna ku qalan jirnay qaybna waa iibsan jirnay raashin baanu soo siisan jirnay qaybna waa ku qalan jirnay iyo nafaca kale ay leeyihiin oo caanaha iyo haddii ilaahay ay qadirayo waxyaabahaas oo dhan baanu ku maalgelinay waddada aad aragtay sida jidkan howlaha shaqo ee reer guuraagu wada jirka u qabanayo waxaa ka horreeya shir inta guurtidu iclaamiso la isugu yimaado kadibna lagu guddoomiyo talo la wada gaaray ibraahim cabdi isugule waxa uu ka mid yahay odayaasha shaqadan ku garab taagan dhallinyarada reer miyigu waa dad isku xidhan oo haddeeba qadarkeeda leeyahay dhaqankoodu wuxuu yahay dhaqan isku xirinshaa waxaa dhaqankaa keenaya odayaal baanu leenahay odayaashu markii ayuu soo jeediya anihi waxuu khaafiya ma jiraan nin walba bucid buu ku noqonaya sidaa darteed waxaanu oranaynaa waxba faker baan isweydiinaynaa fekerkaas wuxuu yahay warheedhi wadada si halkaa waxadu dhibaan uga gaadna ama haddeeba qadar wada u furanna ama haddee ceel ku qodanna ama haddeeba qadar nidaamka uga samaysan sidii wasu raacanay wasu wada waafaqnay waasu waa samaysanayna waku dhaqaaqeenna waka hayad lacag kagaba doonano dowlad lacag kagaba doonano maalfitan lacag kagaba doonano xolaygaan ku samaysanaa markii aanu samaysano waakaas sidaas aan horumar ugu gaara tabta xoolaha shaqadan lagu qabanayo reer guuraagu u qaybsado waxaa lagu qorsheeyaa bilowga shirka iyada oo nin walba qoondada uu kaga qaybgelayo loo eego xoolaha xerada ugu jira cismaan maxamed timir waa guddoomiyaha deegaanka caana badan oo shaqadani ka socoto ariga ninkii waxaa lagu qaybinayaa calaa bil baa wax loogu qaybinayaa calaa shahar ninkii shaharkii wuxuu qabaa $100 $150 $200 ba ugu badan ninba inta xeradiisu leegtahay baa la miisaamaya ninka ariga badan waa $200 ninka dhexdhexaada waa $150 ninka kale waa $100 xoogguna waa sabiil u lah markii ay 8 sano si wada jira uga shaqaynayeen iyaga oo arigooda intifaacsanaya ayay dhammaystireen xagaaf deegaanka ku xira degmada baran oo 37 kilomitir ah kadibna waxa ay bilaabeen waddo kale oo deegaankooda ku xirta degmada laasqoray ee gobolka sanaag waa sida xirfadaha kale oo dhiirigelin kama maarato shaqadan raggu wada jirka u qabanayo howlaha miyigana mid walba sidaas ayay u leedahay hees howleed u gaara oo goobteeda looga jiibsho waddada markaan samaynayno waxaanu leenahay wadadiyii hore waa warwerin jiray dawanaayo waa dalkaagii deegaankani waxa uu ka tirsan yahay buuraha calmadow ee gobolka sanaag kuwaas oo ka mid ah meelaha soomaaliya ugu qabow waxaana ku badan dhirta oo waa kaymo madaxa iskula jira iyadoo mararka qaarkoodna ay soo fadhiisato cadhiyaamo iskaga kaa gudbaysa in aad meel dheer wax ka aragto arrintaasi ayaa sababtay in casar dheer shaqada laga rawaxo maalintii aan joognay laakiin inta aan loo caraabin xaafadihii saaka laga yimid ayaa barbaartu halkan ka jabsadeen ciyaar dhaqame oo hadba mid lagu jeebinayo laakiin gobolka sanaag waxaa ugu caansan kuwa laga cayaaro jaandheerta casar aan reer guuraa cabaar la jeebinay kadib waxaan baran u maray jidka dadka deegaankani sameeyeen iyaga oo xoolahooda biilanaya maxamed xasan dhalo degmada baran aad u mahadsan maxamed xasan dhalo warbixintaasi inoo diyaariyey waxay ku saabsanayd reer guuraa reer sanaag ah oo isku dayaya inay samaystaan waddo ay gawaadhidu ula soo marto biyaha iyo raashinka ay u baahan yihiin haatanna dowladda ingiriiska ayaa soomaaliya ugu deeqday deeq lacageed oo dhan $10 million oo wax loogu qabanayo ama loogu talagalay in dadku wax loogu qabto gaar ahaan saameynta ka dhalatay abaarta dalkaasi ka jirta lacagtan oo looga faa'iideynayo 500,000 oo qof oo ku nool soomaaliya ayaa lagu gaadhsiin doonaa biyo iyo cunooyin ku filan ku dhawaad 5 milyan oo qof oo soomaaliya ku nool waxaa soo food saartay macluul baahsan halka 3.5 milyan oo qofna ay u baahan yihiin gargaar bini aadamnimo oo degdeg ah waa sida ay soo tabanayaan hay-adaha xuquuqda aadanuhu haddaba faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya wariye axmed beder lacagtan ayaa lagu bixin doonaa gargaarka muhiimka sida lacagaha caddaanka ah ee lagu gaadto cuntooyinka laga maarmaanka waa nolosha iyo biyaha oo lagu caawinayo qoysaska nugul guud ahaan soomaaliya dadka gargaarkani la siinaya ayaa waxaa si baan u saameysay abaarta ka jirta dalkaasi taageeradan oo guud ahaan gaaraysa 16.5 milyan oo bound ayaa waxay dowladda ingiriiska ugu tala gashay dalalka ku yaala bariga afrika abaarta baanay ka jirta soomaaliya ayaa ah mid ka sii daraysay muddooyinka u dambeeya iyadoo in ka badan 90% dadka ay soo foo saartay xaalado abaareed waxaa jira ku dhawaad 5 milyan oo qof oo soomaaliya oo gaajo ay soo foo saartay halka 3.5 milyan oo kale ay sanadkan u baahayeen gargaar bini aadanimo oo deg deg ah
marka laga soo tago abaarahan ayaa waxa sidoo kale jiray 2.6 milyan oo qof oo kale oo ku nool Soomaaliya oo iyagu guriyahooda ay ka soo barakeeyeen colaadaha. Laakiin ay dawladda Ingiriiska ku deeqday ayaa waxa lagu taageeri doonaa 500 oo ku nool qof oo ku nool Soomaaliya si ay u helaan biyo nadiif ah iyo sidoo kale cunnooyin ku filan. Isbeddelka cimilada ayaa si weyn u saameeya dalalka Bariga Afrika, taasi oo horseeday in abaaro daba dheeraada iyo waliba mararka ay roobabka da'aan ay fatahaado ka dambeeyaan ayna saameyn ku yeelato arrintaasi malaayiin qof. Waxaa Soomaaliya u dheer arrinta ku saabsan isbeddelka cimilada iyo abaaraha in meelaha qaar colaado ay ka jiraan, taasi oo sababtay in dad badan ay guryahooda ka qaxaan. aad buu mahadsan yahay wariyaha b b cda axmed bedr oo warbixintaasina la socodsiinayay. weli dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa b b c xilli bariga afrika ay goor sheegto haatan sheegayso 5:49. barnaamijka ciyaaraha tibinta tooska ah ee sabtida toddobaadkan waxaynu idin kugu soo gudbinaynaa ciyaarta ciyaarta dhaaftay. kulanka laysku midiyo lisanayo waa ciyaarta garoonka Old Trafford, kooxda Manchester United ay ku soo dhaweynayso kooxda West Ham United. waa ciyaar dhex maraysa kooxaha ku loolamaya boosaska afraad ee horyaalka waddanka Ingiriiska. West Ham oo iminka geed dheer iyo mid gaaban u fuulaysa ka qaybgalka Champions League xilli ciyaareedka soo socda ma awooda dhibcaha inay ka soo qaadato Old Trafford. Man United oo iyada gurigeeda ku ciyaareysa dhabarka guuldarro ma u soo saari doonta West Ham. nagu soo biir tabinta tooska oo soo geli doonta sabtida 5:45 saacadda Bariga Afrika oo u dhiganta 2:45 saacadda London. tabinta tooska BBC. haatanna Mexico. sanadkii hore dalka Mexico ayaa u muuqday mid guul ka gaaray waayitaanka dadka ee dalkaas ku soo badanayay, balse haatan waxaa jirta in ku dhawaad 100,000 oo qof lagu laayahay dalkaas, sida lagu sheegay tirakoob ay soo saareen guddiga baadigoobaya dadkii la waayay ee dalkaasi. inta badan dadka la laayahay ayaa la waayay intii uu socday dagaalka maandooriyaha lagula jiray oo socday ku dhawaad 10 sano iyo badh, iyadoo dadkaas intooda badan ay dileen kooxaha maandooriyaha ka ganacsada. dadka ay dileenna ay ku aaseen qubuuro aan la aqoon halka ay ku yaaliin. qoysaska dadkooda la laayahay oo dowladda aan kalsooni ku qabin waxay bilaabeen baadigoob ay dadkii ka maqnaa iyagu la fahantoodu ku baadigoobayaan. haddaba warbixin wariyaha b b c da Will Grant ka diyaariyey arrimahaas waxaa soo jeedinaya wariye Siciid Xasan Anteno. subaxyada qaarkood ee jiilaalka Hermosillo waxay noqon kartaa mid aad u qabow. caasimada gobolka Sonora waxaa dhammaan dhinacyada kaga hareereysan dherer meel gaaraya kaasoo ah habaas saxara ah. waa meel bahgooyo ah oo go-doon ku jirta, mana jiraan goob wax lagu aaso haddii ay geeri dhacdo. koox qaraabo ah oo u badan waalidiin ayaa u kaxaysay baadiyaha fog ee dalka Mexico si ay holeen caruurtooda gawaari. marka heerkulku maalintii uu si dhaqso ah u kaco meel sarena uu gaaro, waxay ku qodaan faashash iyo majarad deyr dambe iyo dhismayaal laga tegay waa hore, iyo sidoo kale ceelal iyagoo si aan daal lahayn u baaraya dad waa hore ka lumay qaarkood. mid kastoo ka mid ah dadka dalka Mexico ee la waayay oo gaaraya 100,000 ayay eheladoodu waxay dareemayaan xanuun gaar ah. waan ogahay in wiilkaygu aan noolayn, laakiin qof walba ayaan baadigoobayaa. haddii aan helo mid, waxaan dareemayaa in aan ka bogsanayo xanuunka qayb yar oo wiilkayga ah. Jarlin Ungar waxay in muddo ah baadigoobaysay wiilkeeda Carlos Antonio tan iyo sanadii 2019. wiilkeeda ayaa dhibana u ah dagaalka daroogada Mexico ee aan dhammaadka lahayn. Carlos Antonio wuxuu ahaa nin uu khamriga iyo noocyada kale ee daroogada ay dilootay. hooyadiis arrintaasi waa ay ka dharisan tahay, waxaa afduubtay kooxaha iibiya daroogada markii saaxiibkii uu siiyey magac si uu badbaadiyo naftiisa. Jarlin way ogtahay in aanay suurtagal ahayn in ay hesho haraadiga ilmaheeda, haddana iyada iyo kooxda inteeda kale ma aanay niyad jabin. mararka qaarkood waa dareemaysaa markaad tagto meel ay ku jiraan meydad, waxbaa dareemaysaa, ma garanayo sababta, laakiin marar badan ayay dhacdaa. baadigoobkoodu waa dhabarjab iyo wadnajab. waxay qodaan goobo wax lagu tuumayo oo inta badan ay ku ogaadeen warar laysla dhexmarayo iyo wicitaano qarsoodi ah, kuwaasoo inta badan natiijadoodu ay ku dhammaato wax la'aan.
qofku waxa uu fahmayaa in arrintani tahay hawl adag oo ay ku mashquulsan yihiin. Xubnaha qoysasku waxay ku riixaan ciidda bir oo ay ka soo saaraan wax un si ay u arkaan inay heli karaan urta dadka dhintay ee meydadka ah ama wax kasta oo tilmaamaya inuu jiro xabaal wadareed. Waa oraahdii ahayd irbadda cawska ku jirta qof walba si u baadigoob ee ay rajadoodu si joogto ah kor u qaadayso marna ay baaba'ayso. Mararka qaarkood waxay la kulmaan xabaal wadareed ama waxay qodayaan qabri iyagoo ka hela lafo. Halkaa markay arrin marayso, mas-uuliyiinta gobolka oo ku wehelinayay munaasabaddan waxay u dhaqaaqeen sidii ay meesha uga saari lahaayeen haraaga qalfoofta la aqoonsaday. Markay qodayaan guryaha laga tegay ee ay lahaayeen burcadda ka shaqaysa iibinta daroogada, waxyaabo ay leeyihiin dad gaar ah ayay helaan sida kaararka bangiyada, qaybo ka mid ah taleefanada gacanta, laakiin wax kale ma jiraan. Waxaa jira nin hawshan ku guda jiray in badan oo cimrigiisa ka mid ah, waa Miguel Angel Torrijillo. Afar ka mid ah walaalihiis ayaa la afduubtay 10 sano ka hor markii uu bilowday dagaalka daroogada ee dalka Mexico. Tan iyo markaas wuxuu u soo wareegay dalka, wuxuu helay meydad aan la tirin karin iyo haraadiga dadka, laakiin midna ma aanay la xiriirin qoyskiisa. I'm alive, but I'm dead. Waan noolahay laakiin waxaan la mid ahay sidii qof dhintay. Ma cabsado, kama taxadiro goobaha aan tegayo, waa uun iska tagaa. Goobaha aan tegayo uma eego inay halis ka jirto iyo in kale, waa uun iska tagaa. If there is risk, I take it. Sida ugu wanaagsan ee wax lagu rajayn karo waa in haraadiga dadkii la waayey la geeyo baarista shaybaarka si loo hubiyo dadka ay yihiin. Gobolka Chihuahua, dhowr qaybood oo horaadiga qalfoofta dadka bini'aadamka ah ayaa dhowaan laga helay goob weyn oo u eg xabaal wadareed, iyadoo ay haatan gacanta ku hayaan baaritaankoodu khubaro ku takhasusay faraca bini'aadamka. Kooxaha xuquuqul insaanka ayaa sheegaya in dhibaato ay ka jirto adeega dambi baarista dalka Mexico, taasoo ah inay jirto dhaqaale yari iyo shaqaalo aan ku filnayn oo ka shaqeeya hawshani, iyadoo marka ay ku guuldareysatay dowladda inay qabato dambiilayaashii ama ay wax u qabtaan dadka dhibanaha ah. Si kastaba ha ahaatee, Jafia Sanchez Herrera, agaasimaha guud ee saynis yahanada ku takhasusay baarista dembiyada faraha, ayaa ku adkaysanaya in kooxdiisu samaynayso wax kasta oo ay awooddoodu tahay. Ma oran karo dhibaato ayaa ka jirta dhanka dambi baarista faraha ee waddanka Mexico. Waxaan dhihi karaa ayaa ah in gobolka Chihuahua aynu si adag uga shaqaynayno, innagoo si dhow u raacayna ilaalinaynana brotokoolka loo dejiyey in lagu aqoonsada aadanaha. Shaqada iyadana waxaynu ku fulinaa hab waafaqsan sharciga, oo dhab ahaantii waxaynu gaarnay heer ka sarreeya midka nidaamka caalamiga ah, kaas oo aynu ku ogaanay hannaanka aqoonsiga aadanaha. aad buu u mahadsan yahay codkaasi wuxuu u dambeeyey warbixintuuna la socodsiinayay wariyaha Siciid Anteno. Haatana war hadda soo dhacay, hay-adda ICRC ama laanqeyrta cas ayaa sheegtay inay aada uga walaacsan tahay daawola-aan ka taagan waqooyiga dalka Ethiopia oo sanadkii u dambeeyey ama ku dhowaad sanad iyo dheeraad uu khilaaf u dhexeeyey dowladda iyo kooxda fallaagada Tigray halkaas uu u dhexeeyey. Haddaba faahfaahinta warkaas waxaa hadda studio hay ula sugan inahay Xasan Cali Geelle. Xasan Cabdiraxmaan, hay-adda laanqeyrta cas waxa ay sheegaysaa in dadka qaba cudurrada lala noolaado ee ku nool deegaanada amxaarada iyo canfarta ay maalin kasta dhimanayaan. Waxay sheegtay hay-addaasi in haweenku ay ku umulayaan guryaha maadaama xarumihii caafimaadka aysan shaqaynaynin, iyadoo qaarkoodna aysan haysan koronto iyo biyo. ICRC waxa ay sheegaysaa in qalabka caafimaad iyo dawooyinku ay gabaabsi ku yihiin gobolkaasi waqooyiga ku yaala, gaar ahaana waxay ifarta ku fiiqayaan gobolka Tigreeda oo colaad ay ka socotay muddo ka badan sanad. Halkaasi oo ay sheegtay in dhakhaatiirta gobolkaasi ay dib u isticmaalayaan golofsyada gacanta ee ay horey u isticmaaleen, sidoo kale ay milixda ku dhayayaan boogaha dadka ama dhaawaxa noqdeen ama wax kale oo ay noqdaanba. Hay-adaha samafalku waxa ay sheegayaan in ay aada uga walaacsan yihiin warar sheegayay in maalmahan ay soo badanayeen ama ay dhacayeen colaado cusub oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo falaagada TPLF, iyo sidoo kale duqeymo la sheegaya in dowladda Ethiopia ay ka wado qaybo ka mid ah gobolkaasi. Isbuucii lasoo dhaafay ayaa hay-adaha qaramada midoobay waxa ay sheegeen in ugu yaraan 108 qof oo rayid ah lagu dilay horaantii bishan duqeymo dhanka cirka ah oo ka dhacay gobolka Tigreeda.
أدوم عتني كسوحة وحسن عليك اللي ينوف فهيني وركاس بلا تنا هديه إنه يجنودن كا يعيارها أو حلف لي عيار هريال كإنجليز كتر سنة رح مرتقوحها تشيلسي وبرايتون إذا سيدو كله وحال رهادني يا وكوح الأفت هنا رهادني ساعة وبرع صب تتكو قعد عضو حكم دي عياري هنذي هري إنجليز كا لامبرت يوينا روني حالي فيفا وحي بحسي بالضوء يأبى المرونا قيميني سيعيارتو يدو قفي عنا يتوبرياش يقفي عنا أهل عياريت كيتقي عيارتو قفي عن فيفا وحل سيي عيارياهان كا روبرت لوندويسكي هالكا توبرخا قفي عن الرقا وقاتي توماس تخيل قولهيها قفي عن الرقا وقاتي إدوارد مندي سيدو كلا بلاد غارة وحل سيي كريستيانو رونالدو وقول التربضان سنة كان دليي سيدو كلا عيارتا أما أبا المرين تلردهو فيفا بوسكا سوار وحل سيي عياريهان كلاقوما قعاو إريك لاميلا تاجر ياشو يقفي عنا يكبد عقد سنة كنا وحقات هي تاجر ياش الدنمارك يقوى ودن كفيلان سدوا كلا توبرها وقونا سنة دن كهوان كنا وحقو جوليس هي إما هايس أو توبرتا عياري هندا دمر كا كوحدة تشيلسي هل كا عياري هن كدمر كيقفي عنا قادت هي عياري هندا لقوم جعابو عياري هندا لقوم جعابو كريستيان سينكلي أو كوحدة بارسلونا وديش ريستيال انت اسبن كوسف ميرنا اذا عدي نقل من مو يسو سارين حسن علي قيلي محمد حسن شيلا نيكو عبد الرحمن علي دنبيل هنا لسعود سينيه تاني يكون تدم بحن دمانتو ان كيتغينا سيدايه نبتلي